شمعيادة السلام ايو مامولك قودة اسبتال كبران ايا ديق داواها وحي كارسيين دور دقمو او هوستاق قبل كالسناد سيدو واركان ينوغو صدري وريهين اسحال فيندي كلنا استودا جيرا او قبتين جمعيادة خيرقا السلام ايو دكتور عبدالله احمد شيرويل او كاول قلع اسبتال كقود اي مقالة دا بران ايا وحي كاقور بيحيينا ديق جو عافيماد او ايو فيديين داد كرير قوراق اه او اي ساميان اباروه وحانا جمعيه ده سلام كوه ليه سفر كاس كو حود خاطير اوه قامين ايه دكتور عبدالله احمد جبريل وحانا قوك جيان قوبيه اي اسكوصو ورورين داد كاس اي ابارتو ساميساي اديق يو عافيماد او كلادوان وحاسي ودا تيره او غور بيحيي حالد ده عافيماد اي ديگانا داس مامولها جمعيه ده سلام عيد داروس احمد فارح ايه دكتور كبقود اي اسبتال كبران دكتور عبدالله احمد جبريل waxaan filayaa sida aad waxaan joognaa waa isbitaalka guud ee magaalada Baran Baran General Hospital waad aragtaan waxa weeye waxaan joognaa halkii doktor Cabdallaah Jibriil halkii uu shaqeynayay waxaan ka soo laabanay safar laba cisho qaatay waa beeni maal la shaqeynayay oo laga yimi lagu gaaray deegaanka kamid ah meelo ay baahi caafimaad oo aad u badan ay ka soo cusboonaatay qeylaan fara badan ay ka timi in si gurba degdeg ah lagu aado sida doktor uu bixiyay baahi caafimaad oo aad iyo aad u culus ayaa jirtay marka arrintan iyada markii la arkay waxaan iskaashi aan la sameynay si arrintan loo si professional ah ama xaaladan caafimaad xaqiiqadkeedu ugu yeesho wixii laga qaban karo aanu wada tashi iyo qorshe aanu ka wada yeelanay isbitaalka guud ee magaalada Baran maamulkiisa iyo dhaqtarka oo hawlgalaya runtii waa dhaqtarka kaliya ee guud ee isbitaalka intan xaqiiqdu leeyahay ee deegaanka intan la ka shaqeeya halka dhaqtar uu baa ku jooga waxay kaliftay marka in laba ayaam laba beri oo shaqadoodii ka mid ah in la cadilo oo dadkaasi gurmad loo fidiyo xaaladaha adag laga soo sheegayo doktor wuxuu warbixin iyo daraaso xaaladaha ama kiisaska ka soo cusboonaaday ee ka jira si xajmi leh ayuu warbixiyay waxaanu maalcelinaynaa jaliyadada mar labaad ma ahayn ma akhir ee Minnesota iyo inta kale ee hawlihii la soo qabtay ka qayb qaadatay aad baan u mahadcelinaynaa waxaan leenahay hawlka madal weli waa hoggaadii ujeeddadu iyo farrintu waxay tahay hawsha taalla waa hawl aad u weyn waxaan leenahay si mugla loo soo galo ha loo soo galo cid allah imaa ciddii ku shaqala si mugla u soo galeen daraasaha la sameeyo meydan meelaha dadku hubsan yihiin ha la tago si culays baxad bilaha loo tago dadka arrimahan ku shaqala arrimahan waxa weeye hadda soo arkay ama daraasada kusoo sameeyey bal loo baahiyay baahida caafimaad in lala kaashado wax lagala qabto annagu diyaar ma ahay ka jamciyadaha hawshaas inaan u guntano annagu la kaashayna cusbitaalka iyo cid walba oo kooxe u shaqeyn galaysa aad baan idin mahadcelinaa asalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh halkan waxaan rabnaa inaan ka warbixino socdaalkii mobile teamkii dhowaan aan ugu baxnay deegaamo ka tirsan deegaamadii ay abaaruhu haleeleen run ahaantii tiimkan waxaa iska kaashaday cusbitaalka guud ee Baran iyo jamciyadda Salaam ee Khayriga marka socdaalkaas oo mobile teamka ahaa wuxuu dhammaantii wuxuu ahaa adeeg horta adeegii halkaas laga soo qabtay adeeg bilaasha oo aan waxba aan dadkii aan laga taageereen adeegyada la qabanayay waxay ahaayeen adeegyo u badan dhinaca caafimaadka kuwaas oo isugu jira eegis xagga bukaanka ah dawooyin bukaanada la siiyey markii la eegay xaaladahooda iyo adeegyo wacyigelin ah intaas bay isugu jireen run ahaantii markii aan deegaanadaas aanu tagnay abaaruhu haleeleen waxaanu meeshaas ugu tagnay dadka aan ugu tagnay horta waxay u badnaayeen maato ama dadka caruur iyo haween dumar iyo caruur bay u badnaayeen majority-ga dadka meeshaas aan ugu tagnay waxaa soo raacay oday waayeen marka waxaa muuqata in dadka meeshaas looga tegay ay yihiin dad
دقي يقول لك سنة بوشل مركا رمتي دقي عاص يعني ماشي أو تغني على ظهري مركا عن هيغني وحي هاي مرت الضد باهي عافماد أو علوس أو علوس أو علوس أي هاي صوت وايو دقي عاص وضد عن وحبة هايسن وسكتب على هايسن وعن حوالا هايسن مالتي أدو شيء أحسن وأنا حتى أودي كرين هنا مالتي هلام كاتبين حتى أيها أي هلام كسو قبل قبلين لها كسو قبل قبلين يا ورب حنتن دمان عدكستو مالتي دوتك أستو باليسن بلوشة داس كاتبسن إن أي مالتي كقيب قادة نساء واحتار كوضا إن أي مالتي كسو قيب قلان سيدو كلا قارحان وحان مالتي كعصنية على وزارة عافمات كده سمالا وأنا أقول سدوا هذا هاي إن ما ركتي إن كقي بقاطه حال داس عافمات دق دقة بس هو قد بوناتي بلشدة سعيد اسحل فندق سمال كيبل مقالة ضبطان